بسم الله، السلام عليكم. maanta waxaanu fiirin doonaa qaabka aad u samaysan lahayd youtube linkiga ama youtube url kaaga saad u samayn lahayd. url ku waa ciwaankaaga tarankaagu uu leeyahay, magaca laga yaabaa inuu dad badan isku mid yihiin ama magacyo badan oo isku mida la isticmaalo, laakiin youtube url kaagu waa kaadiga ku khaaska. marka koowaadna sidan ayuu u qoran yahay, waa mid dheer oona la fahangarin karin, waana qaabkaad dadka ula sheergarayn kartid ee dadka ula wadaagi kartid ayna si fudud kusoo xeli karaan jarankaaga. halkay seertintika u qori lahaayeen magacaaga, ina dad badan oo listigi usoo bixi lahaayeen oo ka dhex raraadin lahaa. linkigan haddaad siiso, si fudud buu jarankaagii u dhex tagay. meelna haddaad soo boosti garaynaysid, waa ciwaankaad isticmaalayso, waa kan halkan ka muuqda. marka waxaan maanta ka hadli doonaa qaabkaad uga dhigi lahayd midkaas dheer si yaroo fudud oo lagu xasuusan karo. eega kan waa mid gaaban oo dadkuna si fudud xusan karaan loona fahmi karo si fudud. waa youtube-ka iyo ciwaanka aad ku leedahay. youtube url-kaagu waa halkaa sare ka muuqda. markaasi aan magac gaaban uga dhigno, waxaanu tagaynaa oon magacii fududaa u isticmaalno. waxaanu tagaynaa calaamada userkaaga ama jarankaaga ee halkaa ka muuqata ayaan ku duldhufanaynaa. kadib waxaanu ka dooraynaa youtube studio. youtube studio-hiiba halkan nooga soo baxaya, iyo jarankeeni informationkiisii. subscriberskaagu waa inay ka badnaadaan 100. shuruud baa ku xidhan inaad samaysan kartid ciwaanka yar ee gaaban. waa inuu subscriberskaagu ay 100 ka badnaadaan. marka kan waa ka badan yahay. haddaba laftigan ama dhinacan bidix waxaad ka arkaysaa jarankii informationkiisii. kadib waxaan ka dooraynaa hoos u wadno, waxaanu ka dooraynaa customize. customize markaan tagno, qaybtan koowaad wuxuu noo sheegayaa jarankiina fideogeer hore kasoo muuqanaya, cashiro kale ayaan kaas ku qaadan doonaa. laakiin url-keena saan usoo helnayga basic info baan tagnaa. basic infoga halkan hoos waxaad ka arkaysaa jaray url. marka waa ciwaankan dheerna si aan mid cusub oo customize u samayno custom. wuxuuna leeyahay waxaad doonaysaa inaad ku xidhato magaca jarankeena ayuu noo soo qabanayaa inaad saa ka dhigato ayuu ku leeyahay. sidoo kale facebooka isna waad samaysan kartaa, oo markaad facebooka joogtid ciwaan yar oo gaaban oo lagu soo heli karo waad soo qabsan kartaa, isagaa kuusoo dooraya. haddaad doonaysid magacaaga inuuna san noqon, marka hore magacaaga ayaad kasoo dhigaysaa sida aad inaad url-ka u samaysid rabtid. kan cancel baa iska siinsaa. kadib magacaagaad bedelaysaa, wuxuu kuusoo dhigi karaa magacii cusba ayaad ku bedelshay ayuu kuusoo siinaya. marka waxaan dooraynaa inuu jaranka magaciisa nooga dhigo ayaanu dooranaynaa. kadib waxaan dhanaa publish. halkan wayna weydiinayaa url-ka wuxuu ku leeyahay url-ka hal mar unbaad samayn kartaa, ma bedeli kartid jaranka. marka ma iska hubtaa, aad buuna ku xaqiijinaya. haddaad hubtid yes ayaad odhanaysaa yes. markaan eega youtube jarankii ku qorno, sidaas ayuu jarankii qaab fudud oo lagu saheli karo u noqonayaa. saas ayaana loo sameeyaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.